قومية كحين كوبادة حسبقة وعيد عبد الناصر أيام ما انتشر صحافته وكو قبطي حرونته حسبقة سيئة مقالة ده هرقيسة وحاو كو شاقي كولان كير دح مري مدح وينها دل كاتي الصومالية محمد عبد الله فرماتو إيا قدومية حسبقة سيئة وعيد فايسال علي ورابي إساقو شاقي كولان كاسو كدل بضي مدح وينها سي صومالي لانا شرف وطهي حسبقة عدالة ده يضريال كي وعيد وحسب قران وكو شاقية مبادئ ده دستور كجمهورية الصومالي لان iyo xeerarka khuseeya xisaabta qaranka mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga wacid kama mid aha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi balse sida caadada u ah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horeeyayba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto xisbi ahaan anagu ma garab istaagno qof balse waxaanu garab istaagnaa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cali Khaliif Galeed oo ka mid ahaa ay safar dhawaan ay ku tageen dalka Belgium caasimadiisa Brussels shir uga socday deeq bixiyasha dalka Soomaaliya balse waxay ahaayeen gudoomiyaha xisbiga u ciid iyo professor Cali Khaliif Galeedhe halkaas u tageen inay ka dhaadhiciyaan isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dawladaha Soomaaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaas dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan xisbiga u ciid ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga u ciid dalka jamhuuriyadda Soomaaliland jeegan iyo giraan uga sheegay kulanka uu madaxweyne farmaajo la kulmay ma ahayn kulan isaga iyo professor Cali Khaliif ay dalbadeen balse madaxweynaha ayaa dalbaday iyaga taa lafteeda waxaan u aragnaa inay sharaf weyn tahay inuu maanta Soomaaliland raadiyo farmaajo waxayna ku timid qarannimadeena halka aynu istaagnay iyo halka ay wax weyn mabaadi'da aynu istaagnay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan baynagu mida marka kulankaasi wuxuu ahaa kulan farmaajo dhinaciisa ka yimid wuxuu isagu rabay inuu noo sheegay inaguna waxaan kala hadalnay sidoo gudoomiyuhu noo sheegay arrimihii aynu horeba ugu tuhmaynay sidoo gudoomiyuhu sheegayna uu ka dhaartay arrimaha qaarkood gudoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu sheegay in xisbiga wacid ay la kulmayaan Muuse Biixi dhigiisa waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah talaabadu Faisal Cali Waraab qaaday ee ah inuu madaxweyne farmaajo la kulmo waxa ay ahayd mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray annagu arrinta tukaraq iyo dalka Soomaaliland wax kasta uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan farmaajo ahayn kalama hadlayno tii ayaanu ka dhabaynay malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama amaanta raalli gelin lahayd inaanu xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas balse waxaanu anagu la kulmaynaa madaxweyne Muuse Biixi dhigiisa Soomaaliya waxaanu kala hadlaynaa qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga u ciid iyo professor Cali Khaliif Galeedhe yeesheen waxa ka soo baxay xoga badan iyo sira badan oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland khuseeya waxana laga sheegi doonaa hadii la hadaa marka ay yimaadaan ayay sheegi doonaan xogaha rasmiga ee ku saabsan bishaarooyii waaweyn bayna Soomaaliland u tahay waana la kala baxay ku bishaaray shir saxaafadeedkan ayaa waxa uu imanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu hadalhayay kulanka farmaajo iyo Faisal Cali Waraabe waxaana xisbiyada mucaaridka ee wadani ay ka hadleen arintaasi shir saxaafadeedkan ayaa jawaab cad u noqonaya hadalladii ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee dhigooga ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee Bada 24 gudaha xarunta weecid